kulantaha boo saaxiibayaal dhammaantiinba halkani waa Garaad TV qodobadaad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani oo rajo wanaagsan ka muujiyey wada hadallada ka socda magaalada Muqdisho sheegayna in shacabka Puntland ay isku diyaariyeen doorashooyin qof iyo cod ah Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalkii ka qaaday taliyaashii ugu badnaa ee booliska gobolka Baraadir kuwa kalena magacowday iyo taliye xinjaar oo ka hadlay arrinkaasi madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay garab istaagaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Wadamada caalamka oo u soo jeestay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Britain oo saraakiil si gaar ah u tababaran u soo dirtay waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo fariin la xiriirta ololaha doorashooyinka ee bilowday u diray shacabka Soomaaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne inoo fasaxee diyaar garoobka saaxiibayaal. Isku soo laabashada boor mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna u hadiya joogtid waqtiga salaada soo gudo waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan aynu ku bilowne daawadayaal sidaan horo dhiciiba idin ku sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan magaalada Muqdisho ugana qayb galaya wada hadallada doorashooyinka u dhaxeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Baraadir ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay kulamada maalintii saddexaad ka socda jeendada afisyoone ee magaalada Muqdisho madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale diirada saaray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo ka bilowday deegaanno dhowr ah oo ka tirsan maamulkiisa Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ku hormaray bogaadinta habka ay u socoto hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo hadda ay diiwaangelintii codbixiyaashu ka socoto saddexdii degmo ee ugu horreysay kuwaasi oo kala ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ofayn madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay u tilaabsanayso dhinaca dimuqraadiyadda isla markaana rajadeedu ay tahay in Soomaaliya oo dhan laga qabto doorashooyin ay shacabku wax soo xulanayaan oo ku dhaca habka dimuqraadiga taasi oo uu sheegay in maamulkiisu xoogga saari doono dhowr ka sana ee soo socota Dani ayaa carabka ku dhiftay in markastoo ay bataan dadka wax soo dooranaya ay siyaadi doonto kalsoonida shacabka iyo in mas-uulkaasi uu noqdo mid ka taxadara dadkii isaga soo doortay waxaana uu sheegay in nidaamkaasi uu ah habka dimuqraadiyadda casriga ah uu rajaynayo inay gaadho Soomaaliya isla markaana haatan ay sii bilowday Puntland waxa uu amaanay madaxweyne Dani guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ilaa iyo haatan suurto geliyay in ilaa saddexdaasi degmo ay ka bilaabato diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee maamulkaasi Puntland dhinaca kale madaxweyne Dani ayaa ugu baaqay shacabka Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliyeedba inay markaasi si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii waddanka looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah oo awoodda dib loogu celinayo shacabka madaxweyne Dani ayaa sidoo kale waxoogaa yara faaniyay maamulkiisa Puntland iyo shacabka deegaanadaasi oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa kaliya iminka awood u leh inay qabtaan doorashooyin dimuqraadiya oo ku dhaca habka qof iyo codka sida guud waxa uu u bogaadiyay daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo xilligani ay sii bilaabeen guddiga doorashada dadweynaha ayuu ku tartansiiyey inay ka wada qayb galaan hannaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo ururada siyaasadda ee doonaya inay qayb ka noqdaan siyaasadda maamulka Puntland sidoo kale ururada siyaasadeed ayuu
waxa uu ku waaniyay in ay garab istaageen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, isagoo si ballaaran ugu rajeeyay in codaynta ay waqtigeeda ku dhici doonto. Madaxweyne Dani ayaa fariintani ka diray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaas oo uu kaga qayb galayo wada xaajoodyada doorashooyinka Soomaaliya ee la doonayo in dalka looga qabto 2021 doorashooyin la isla ogol yahay. Madaxweyne Dani oo si kooban uga warbixiyay wada hadallada bilowday Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa hoos ka xariiqay in jawigu ilaa haatan uu ku socdo mid degan isla markaana xal waara laga gaari doono khilaafka doorashada. Waxaan rajaynaynaa in wadada uu hadda hayo ay keeni doonto shirka in la xaliyo dhammaanba khilaafaadkii amanba madowgii ku kala dhex jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee la xiriiray qabashada doorashooyinka 2021, isla markaana dalka loo dhaqaajin doono wax laysla ogol yahay, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Shirkani ka soconaya magaalada Muqdisho, khaasatan hangarka ciidamada cirka ee Afisyoni, ayaa la filayaa in lasoo gabangabeeyo maalmaha fuud ee nagu soo haya, iyadoo haatan rajada laga qabo in shirkaasi uu guuleysto amaba laga soo saaro qodobba muhiimana ay tahay rajada 99%. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani ayaana ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee khilaafka adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay muddo dhowr jeer isku diideen qaabka loo wajahayo hannaanka doorashooyinka ee waddanka oo aysan isku aragti ka ahayn. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbeddel ballaaran waxay ku samaysay qaar ka mid ah talisyada saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena magacowday taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ugu horreyntii, dowladda Soomaaliya ayaa taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo magacowday gaashaanle sare Cali Dhuux Cabdi mahad alle, maadaama taliye ku-xigeenkii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir Korneyl waaweyne uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Ilaa 8 saldhig degmo ayay dowladda Soomaaliya een xilalkii ka qaaday taliyaashoodii, kuwa kalena loo magacaabay sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya General Xinjaar. Taliyaasha la magacaabay waxaa ka mid ah Macalin Aadan taliyaha saldhigga Dharkiinle, Axmed Bootaan taliyaha saldhigga Wadajir, Ismaaciil Siciid Jaamac taliyaha saldhigga Waabari, Xasan Cabdulle Bashiir taliyaha saldhigga Cabdilcasiis, Yaxye Casuuro taliyaha saldhigga Daynile, Sakariya Cabdulaahi taliyaha saldhigga Hodan, Farxaan Maxamed taliyaha saldhigga Boondheere, Cumar Axmed taliye ku-xigeenka saldhigga Boondheere, Abuukar Sheekh Aadan taliye ku-xigeenka saldhigga Kaxda. Xoga kala gedisan ayaa ka soo baxaya saacadihii aynu soo dhaafnay sababta xilligani keentay isbeddelkani degdega ee dowladda Soomaaliya ay ku samaysay taliyaasha booliiska ee gobolka Banaadir. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in isbeddelkani lagu sameeyay qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir inuu yimid kadib markii taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir gaashaanle sare Farxaan Maxamuud Qaroole uu taliyaha guud ee booliiska Xinjaar u gudbiyey warqad uu ku sheegayo inuusan kalsooni badan ku qabin taliyaashii hore ee saldhigyadaasi xukumayay, isla markaana la soo shaqeeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku soo dhaweeyey isla markaana uu ku bogaadiyey hannaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada
duqa magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan kamid ah murashaxiinta kalsoonida weyn ku qaba hanaanka waxa wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in soo yeelka siyaasadda ee waddankeenu uu nabarayo in wada hadal kasto niyad wanaag ku saleysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeenu ku tiirsadaan. Waxaan uu Soomaalida siyaasadda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqay inay door wanaagsan ka qaataan sidii shirkani uu guuleysan lahaa, isla markaana arrintaasi loogu fududayn lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad halisa oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur horle. Dhammaanshiyaha mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna tilmaamay inay hubanti la'aan garisay dowladnimadu Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in heshiis kasta oo wadan ogolo lagana gaaro maamulka doorashooyinka waqtigoodii dhaafay inay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad gaar ah oo ku qotonta jiritaanka dalkeenna iyo wax wada qaybsiga, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka. Kale waxa uu sheegay in qatarta maanta dalka haysato oo kaliya aysan ahayn in hay-adihii federaalka ee dalka isku hayay ay sharciyadii ka dhammaatay, laakiinse waxa uu hoosta ka xariiqay in kala qaybsanaanta sharci dejiyaasha waddanka ee labada gole ay tahay sidoo kale mid curyaaminaysa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inay qaranka ceeb ku tahay haddii aysan wada shaqaynaynin. Labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa aqalka hoose iyo kan sare. Waxa uu carabka ku adkeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay walwal ah in nidaamka dayn caafinta oo muddo 8 sano ah soo socday uu gabi ahaanba burburo, taasi oo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahadin oo dhaqaalaha dalka ee liita hoos u sii dhigi kara. Xiriirka hay-adaha ururada iyo dowladaha dunida aan la leenahay oo dadaal badan lagu bixiyey soo celintiisa ayuu sheegay in isaguna uu qatar weyn xilligani ku jiro madaxweynihii talada ku wareejiyey madaxweyne farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo maanka lagu hayo xaaladani, ayuu sheegay inay lama huraan tahay in shirka ka socda magaalada Muqdisho si degdeg ah loogu gaaro go'aamo markaasi masiiriya oo dalka u dhaqaajin kara doorashooyin la isla ogol yahay, isla markaana lagu cayminayo maadaama haatan ay soo tilaabeen waqtigii loogu talagalay. Dhanka kale, waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la soo koobo waqtiga doorashada maadaama aanay wax weyni harin, isla markaana muddo dheer waqtigu ka dhacsan yahay hay-adaha dastuuriga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa dhowaan mas-uuliyiintii ugu horreysay ee garabyada mucaaridka, isla markaana kalsooni u muujiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu bilaabay dadaallada uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo xiisadii ka taagnayd Muqdisho ee u dhaxaysay dowladda iyo mucaaridka. Tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Rooble kulamada la bilaabay mucaaridka, isla markaana magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii ka amar qaadanayay mucaaridka ee militariga ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celcelinayay in ra'iisul wasaaraha hawsha loo fududeeyo isla markaana lala shaqeeyo. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa xilligani sii kordhaya wadamada caalamka ee go'aansanaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya ay u soo dirto 250 askari oo si gaar ah u tababaran. Tallaabadani waxaa qorshuhu yahay in la qaado 12 bilood ee soo socda gudahooda. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya loo soo dirayo ciidamadani loo yaqaano Ranger Regiment oo ka mid ah kuwa ugu tababarka wanaagsan waddanka Britain. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa bilo uun kadib markii la aasaasay guutada howlgalka gaarka
oo ku dhawaaqay taliyihii hore ee ciidamada gaarka ah loona garan og yahay saas ee General Sir Markin, kaasi oo hadda madax ka guud ahaanba ciidanka Ingiriiska oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida oo dhan. Waxa uu tilmaamay inay doonayaan inay arkaan iyadoo ciidamadaasi gaarka loo daad guraynayo bariga Afrika si ay u taageeraan saaxiibada gobolka ay ku leedahay dowladda Ingiriisku, ayuu ka dhawaajiyay sarkaalkani oo la hadlay majalada The Express oo daabacday warbixintani ku saabsan in ciidankani Britishka loo soo dirayo waddanka Soomaaliya si ay taageero u siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka ay qabaan mid la midana ugu baraan gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in go'aanka ciidamada gaarka ah ee UK uga howlgalayaan Soomaaliya in looga dhawaaqi doono shir madaxeedka dalalka G7 ee qorshuhu yahay in bisha dambe uu ka qabsoomo jasiiradda Kongarwaal, halkaasi oo ay tegayaan madaxda waddamada ugu dhaqaalaha fiican dunida oo dhan. Inkastoo caddeeyay madaxa guud ee ciidamada halka loo dirayo iyo goorta, haddana ilo wareedyo ayaa xaqiijiyay in ciidamadani la dejin doono Soomaaliya, halkaasu ay ku bari doonaan ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya tababara casriyo ay kula dagaalamaan argagixisada sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday jaridadaasi. Madaxa guud ee ciidamada waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in tallaabadani ay wax weyn ka bedeli doonto dib u dhiska iyo soo kabashada ciidanka qaranka Soomaaliya, oo uu sheegay inay haatan dagaalo ba'an kula jiraan kooxaha argagixisada oo kharbudaya amniga waddanka. Waxa uu tilmaamay in ciidamadooda ay wax badan ka bedeli doonaan hannaanka tababarka iyo qalabkaba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay sheegtay warbaahinta The Express, taasi oo xiganaysa mas-uulkan ee ugu sarreeya ciidamada waddanka Ingiriiska. Dowladda Mareykanka ayaa shaqo noocan oo kale ka haysay gudaha Soomaaliya, laakiin askartooda ayaa laga hayaamiyay Soomaaliya horaantii sanadkani 2021, waxaana go'aankaasi qaatay maamulkii madaxweyne Donald Trump oo ciidanka ku wareejiyay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Ciidamada Britain ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya ayaa fariisinkooda ugu weyn marka laga soo tago Muqdisho, waa ismaamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka fuliyaan howlgallo ay ku caawinayaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed isla markaana ka dhana ururka Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliland Maxamed Kaahin ayaa baaq la xiriira doorashooyinka isku sidkan ee ka bilowday deegaanadaasi u diray guud ahaanba shacbiga Soomaaliland. Wasiirka ayaa marka hore ka warbixiyay qaabka uu u bilowday ololaha doorashooyinka deegaanka, iyo wakiilada ee Soomaaliland oo ay isku riixriixayaan saddexda xisbi ee kulmiye u cid iyo wadani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland waxa uu sheegay in doorashadani ay ku bilaabatay qaab habsami u socod leh, isla markaana ay ku bogaadinayaan guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliland oo kaalin wanaagsan ka qaadanaya hor u socodka doorashooyinka iyo amnigooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxa uu tilmaamay in shayga kaliya ay korsato Soomaaliland uu yahay amniga iyo dimuqraadiyadda oo caalamkao dhani uu ku ammaanay, ayuu yiri Soomaaliland taasi oo u baahan inaynu imika ilaalsanno. Waxa uu sheegay inkastoo Soomaaliland aysan helin cintiraaf buuxa, haddana in dunida oo dhani ogsoon tahay amniga iyo dimuqraadiyadda ka jidha Soomaaliland, taasi way kaga fiican tahay inta badan waddamada qaaradda Afrika. Dhanka kale waxa uu sheegay in doorashooyinkani ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee isku sidkan kana dhacaya Soomaaliland, isagoo sheegay inay yihiin doorashooyinkii 8-aad iyo 17-aad oo isku mar qabsoomaya, loona baahan yahay in la muujiyo taxadar dheeraada si aysan u dhicin qulqulatooyin lagu qalqalgelinayo doorashooyinkaasi. Ciidamada ammaanka ayuu ugu baaqay inay sare u qaadaan foojignaantooda la xiriidha sugidda amniga doorashooyinka, iyagoo arrinkaasi la kaashanaya shacbiga Soomaaliland. Dhinaca kale, guud ahaanba shacabka ayuu ka dalbaday inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliland
si loo sugo amniga doorashooyinka isla markaana aan loo fashilin qorshihii ay ku tanaadaysay Soomaaliland ee ahaa amniga iyo dimuqraadiyadda. Inta ay socdaan arrimaha xasaasiga ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmay iyadoo guud ahaan Soomaaliland ay ka socdaan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay bilaabeen guddiga doorashooyinku maalinimadii aynu soo dhaafnay deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, wanaga intaasi nabadgelyo.